horta qubayska waxaa loo fiirinayaa ma janaaba mase waa qubays kaloo iska raaxaysiya. Haddii qubays iska raaxaysiya uu yahay, marka horeba horta laguma ogolay qofka sooman waxaa la rabaa inaanu qubaysan. Shahwada la rabo soonka inaad iska xirto, ama waxa naftu jeceshahay, ama raaxada la rabo soonka inaad xirto way ka mid yahay qubays. Qubaysku hadduusan waajib ahayn, mar haddii waagu maryo lama qubaysto. Yadacu sharaabahu wa tacaamahu wa shahwatahu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, liajli wuxuu ka tegayaa cunnadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiibuu daraadday uga tegahayaa. Shahwada waxyaabaha masmuucaadka oo la maqlo iyo kuwa la arko iyo kuwa waxaas oo dhan la uriyo, raaxada oo dhan ama tarafaha nafta jeceshahay oo dhan, rabadaanta waa layska ilaaliya, qubaysku waa ka mid. Haddii marka qubayskaagu ahaa qubays waajiba oo intii adoo taxadirahaya biyahaasi kugu boodee janaabaad ka qubaysanaysay, adoo taxadirahaya hadday biyahaasi kugu boodee soomkaagii wuxuu dhibi mahaya, leannahu mubaalaga haddaana jirinin waxa ka dhashaa soomkaa waajibka ah soomkii birun mahayo. Laakiin mubaalago hadday tahay baa soomkii birunaya sidii rasuulka uu reebay oo u nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii shaygu waajib ahaa aad ka qubaysanaysay, biyahaas kugu sabqay waa cafis. Haddii uu shay sunna ahaa aad u qubaysanayso madluub ah, madluub aad u qubaysan kartaana ma jiro. Madluub haddii uu yahay shay la dalbay, inkastoo ramadaanka aan la ogolayn mar haddaad sooman tahay na waxaa la yidhaahdaa musaabaqada ka dhalataa guud ahaan waxaa loo kala qaadahayaa mubaalaqa iyo kayrul mubaalaq. Hadda adoo weysaysan haya, hadday biyihii kugu boodaan waxaa loo kala qaadahayaa inaad mubaalaqa samaynayso biyaha wax fara badan aad fiifsatay adoon mubaalaqa samaynayno taxadiraya inay kugu boodeen. Haddii mubaalaqa ay ahayd soomka waa jabahaya, ilaa shaygu shay sunnaabu ahaa aad u weysaysanays, waxaa la istishaaqo, weysadu waa waajib laakiin istishaaqo waa sunna. Haddii uu shay waajib ahaa, haddii aadan mubaalaqa samaynin oo aa yaraada oo taxadiraya uu kugu boodana waxba kaa burin mahayo, waa marka shaygu sunnaya. Shaygu waajib ah hadduu ka dhashay musaabaqadaas adoon adugu u kasin yay biyahaasi kugu boode, waxaad samaynaysana waa shay waajiba, shay waajiba wey waxaad samaynaysa adoon u kasin bay kugu boode, waxba kaa soomkaagi u dhimi mahayo. Hadduu iska raaxaysi ahaana haddaad u kastay iyo haddaadan u kasin, macnaha haddaad xoog biyaha wax fara badan dhegta ku shubtay ama sanka iyo haddaadan ku shubinba, haddii uusan qubayskaasi waajib ahayn ee midkan layska mayrta u yahay, soomkaagi waa jabahaya. Sidaasuu noqonaya, aad baad u garatay baan u malaynaya. Haddii soomkaasi soom waajib ahaa asaadan waxaas ugu talagelin oo u kasin adigu, musaabaqadaa ka dhalatay soomkii kaaga buri mahayo. Haddaan qubaysku waajib ahayn ee qubays aad isaga raaxaysanaysay, waxaana wixii ka dhashay soomkii uu kaa jabinaya waa inaad maalintaa qadaysaa.